nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kasta aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo hadahan oo kale sabti kasta aad ka daawataan studiga dhexe ee Kelsen TV oo si toosa barnaamijkan idinka imanayo. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, waxaanan kusoo qaadanay dhacdooyinkaan is leenahay waa ay saameeyaan bulshada barnaamijkan iyo telefishinkaba la socda. Toddobaadka waxaynu ka eegi doonaan arrin aad iyo aad u murugo badan oo naxdin leh oo ka dhacday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, gaar ahaan xaafadeeda la yidhaahdo Xaafadda Toddobaad, taasi oo wiil dhowr iyo labaatan jiri uu qudha ka jaray qoyskii uu ka dhashay oo ay ku jiraan walaaladii iyo hooyadii iyo aabihii. Arrintan waa ahayd arrin naxdin leh oo ka dhacday dalka Jabuuti, guud ahaanba bulshada Soomaalidana ay aad u hadalahayeen. Ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa saameynteeda iyo dhacdooyinka waxyaabaha keena, iyo dabcan sidoo kalena waxaynu ka eegi doonaa xukunka noocmaa ee ku dhici kara wiilka dhallinyarada ah ee isagu geystay falkaasi oo aan hore loo ogeyn sida la sheegay in aanu qabin wax xanuuna ama uu qabayba wax xanuuna oo dhinaca maskaxda ah. Dhacdadan oo ahay dhacdo ku uguba guud ahaanba geyiga Soomaalida, hase ahaatee ay horey u dhici jireen dilalka ay ka midka yihiin kuwa ay geystaan raggu ay inta badan u geystaan haweenka ay qabaan, iyo sidoo kalena laga yaabo inay jiraan walaalo isdila oo uu dhex maro muran arrimo badan oo kala duwan la xidhiidhi kara. Waxaase dalka Jabuuti ka dhacday dhacdooyin kale oo aan inta badan wararka aan soo gelin. Tanise waxay ahayd tii ugu weyneyd ee soo jiidatay guud ahaanba Soomaalida. Waxaa kaliya oo ka waramay telefishinka dalka Jabuuti oo muuqaalo kala duwan ka duubay dadkii iyagu xaafadda ay dhacdadu ka dhacday goobjoogka ahaa. Waxaynu marka ugu horreysay eegi doonaa dhacdada iyo sida ay u dhacday oo uu ka waramayo taliyaha ciidanka Jabuuti ee dhinaca ammaanka dadka, waa taliye Xabiib Xuseen Buux oo arrintaasi faahfaahinaya. Taliyaha oo arrintaasi ka bacdi markau aynu daawano inoo soo gudbin aanu ka eegi doono sidoo kalena dareenka ay ka qaateen dadka Jamhuuriyadda Jabuuti siba xaafadda Toddobaad ee magaalada Jabuuti. Nin dhalinyaraa waxana ninkaasi askartii xalay shaqaynaysay ay ilaalada ahayd wuxuu sheegay inuu dhacdo aada u foolxun u geystay oo uu reerkoogii aabihii hooyadii iyo walaaladii uu dilay. Islamarkiiba ciidankii xalay shaqaynaya way baxeen, waxay tageen gurigii ay ka dhacday falka foosha xulli. Markii ay gurigii tageen, gabar yaroo waxay ugu tageen dhaawaca oo midi lagu dhuftay uu ninkan walaalkeed ku dhuftay. Markii dambena waxay arkeen shan qof oo meyda oo meesha guriga dhexdiisa yaalla. Ciidankii booliiskii arrosmaa ugu dhowaa ayaa iyaguna yimiday meeshii, isla markiibana waxaa loo yeedhay ciidankii gaar ahaan ku shaqo lahaa dembiyada aadka foosha xulle ee dilkiisa dilkoo kale iyo kuwii taswiiraha ku shaqo lahaa. Ciidanka qaybihiisi kala duwanaay oo dhan ayaa isku yimiday, maxaa saraakiishii ku sarsaysay oo annagu ka mid ahayna meeshiiba xalay baanu gaadhnay. Meesha waxaan markii aanu tagnay ba aanu aragnay inay dhacdadaasi aad iyo aada u fool xumayd. Shanta qof ee meesha ku dhimatay ee midida lagu dilay waxay kala ahaayeen aabihii reerka, hooyadii, iyo saddex hablood oo ninkan falka geystay awala lahaayeen. Gabadhii iyadu dhaawac ahayd uu moodayay inay dhimatay, isla markiiba ambulance baa lagu qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkii si loo badbaadiyo. Imika ahaan dhakhtarkii ku jirtaa way nooshahay, laakiin intii kaloo dhan way wada dhinteen. Baaritaankii aan ka samaynay aqalka dhexdiisa waxaanu hadlay midihii qalabkii uu ninkan isticmaalay markuu dembiga geysanayay. Dadkaan la dilay waxaa lagu wada dilay midiba la wada geeshay. Qof kasta waxaa ku yaalla jirkiisa oo meyda nabarro aad u badan oo midiya. Meesha saddex midi baanu ka hadlay, saddexdaa midiba isaga isticmaalay. Markii dambe baaritaankii waa sii wadnay. Ciidanka waxaa dhinac caafimaad ahaan ayaa ninkani baaritaan lagu sameeyey. Intaa baaritaanka caafimaadka waxay naga warami doonaa Dr. Samatar oo waa kolonel ciidanka booliiska ka tirsan, waa ninka quraatay medecin legist ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay. Isaga faahfaahin naga siin doonaa wixii caafimaadka ku saabsan. Laakiin xaggii kale dambi baaristii
waxaan oran karnaa ninkaasi waa nin ku talagalay inuu waxaan geysto dacwaddii ugu horreysay laga qoray baa wuu qarinayaa inuu isagu dembigaa geystay oo waxba ma qarinayo. Baaritaankana waa sii wadnaa. Waxa weeyaan waa nin 21 jira oo jaamacadda dhigta sanadkii saddexaad weliba jaamacadda dhigta oo liisaas isku diyaarinayay. Baaritaankana waa sii wadi doonaa markay dhammaato baaritaankuna waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda. Waa tahay kaas wuxuu ahaa taliye Xabiib Xuseen Buux oo ah taliye ka mid ah ciidamada booliiska ee dalkaasi Jabuuti sida magaalada Jabuuti oo dhacdadaasi gacanta ku haya baadhisteeda oo ka warramaya. Waxaan muuqaalkaasi ka soo qaadanay telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah telefishin keliya ee muuqaallo laga helay dhacdadan la xidhiidha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrintani sida ay saameyn u yeelatay amaba ay u arkeen dadka reer Jabuuti gaar ahaan xaafadda Todobaad ee Jabuuti. Ninka isagu geystay dilka qoyskiisa balse intaynaan eegin waxaa sidoo kale nagu soo maqan waraysi kooban oo la yeelan doono Sheekh Cabdiraxmaan Suleybaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bashiir oo isagu jooga dalka Kanada magaalada Ottawa oo aan ka weydiin doono dhacdadan iyo masaa'ilka diiniga ah ama xukunka loo geysan karo ninka dhowr 20 jirka isagu qoyskiisa kow kaga siiyey. Sheekh, waxaanu ka hadlaynaa arrinta dhacdada ee naxdinta leh ee wiil dhalinyaraha oo dhowr 20 jira uu u geystay qoyskiisa isla markaasina uu kow kaga siiyey aabihii, hooyadii iyo walaaladii, iyadoo ay jiro mid kaloo walaaladii ka mid ah dhakhtarka markii ugu dambeysay warbixin ahaan baadhaynay ay weli lagu dhayayo ama lagu dabiibayo dhinaca caafimaadka nabaradii uu geystay awgeed. Marka ugu horreysa dhacdadani sideed idinku horreey Jabuuti laftiinu oo qurbahana jooga aad u aragteen marka ugu horreysa, sida Sheekh marka ugu horreysa sidee ay idin soo gaadhay naxdintaas? بسم الله الحمد لله الصلاة لله الصلاة والسلام على رسول الله وبعد وحان نجد كاسا أكبر ومع مقيا برنامج كان قطر القادمية بعرضة آكل فوفن لكن عبد بلك جبوتي ما كا وركع سوق المبسوط قاري أنك أو يبقى هذا يفرد كان إذا كل مالي مكتع العرضة تلفظ بعض أي صوت رأي من أمر الجبوتي ووكا لغير صوت شغيل كبير ما عن كارك إيه صوت قبضا إنت عمناك بارك يعني وقاد نذكر أيضا محكي مكا محليين بعض مدير قيام عبد الرحمن المحايا يعني وعد عدو أطرق نوى مطلوب من إبتدى كان نحن الجبوتي يعني مدى طبعاً يجب أن نحذر دماغك نحذر إنه قف من قبة قرنه ويدي في بشي حبا صنعيد صلال بلاد على شكو سيدي ويكون سي ومسي قاشي ويكسوني في أبي فرديه عيد ويكون جواب ترسيدي ويكون سي أبيه ويكون يوصل شكيه ويبعد ربضان كسو شكيه ويكبر جريتي كبيرنا أو بك جاري إذا نطفت قريب إلي طلب إلي استوى إيه أفضل طاقب نوضي إيه مبا شيء إلي كلية إلي كتان قاري يعني إلي لك الخيال وأنا بيجي إلي إلي طرف إلي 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 واتي شيخ أنيو كارس نعم way sheekh aniga ka arsanay inaan codkana xogo kor yar qaado dhinaca farsamada telefoonka dhinaca magaalada Ottawa ee dalka Canada aad nagula jirto oo yara liita. Waxaan ka codsanay inaad codkana xogo kor noogu yara qaado si loo maqlo sida farsamadu ay soo gaarsiinayaan aad buu gaabay laakiin waan kaga mahadnaqayaa sheekh. Markaa waxa is weydiilay sida la soconno ciidamada booliiska sida uu sheegay commander ama taliye Xabiib Buux wuxuu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono maxkamadna la keeni doono dalka, laakiin waxay is weydiin doonaan dhinaca shariicada Islaamka oo inta badan Soomaalidu guud ahaan baa u noqoto dhinaca xukunka dilalka ah. Maxaa lagu xukumi karaa qof saasoo kale dil u geystay waalidkiisa iyo ehelkii ugu dhawaaba gacanta ula tegay? Waxaa jira maaragtay kudi xarumad baan jiro kaga duwan su-aashaasi oo ah way marka hore waxaan weeyaan waalidka Jaamacadda Cabdiraxmaan qofkii ku dilay amba qofkii qofkii dooni laga dilay in la dilo iyo hawsta loo qoray si qaran tahay way ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku fido calayhi
way marka mar haddii dastuurka ama sharcigii Jibuuti uu yaalay sida aynu isla wada garanay sharciga Jibuuti yaallabuu kasoo horjeeda shareecada in fulinta dalka shareecadu ay banaysay, ma laga yaabaa in arrintani ay horseed u noqon karto dad kale oo iyagu dalal geysan karaa oo sidii hore uga dhacday Jibuuti lafteeda ay laba askari ku dileen dhinaca deegaanka waqooyiga Jibuuti dikhil, sida aan wararka ku helay in laba askari kooyskaga siiyeen oo askarta Jibuutina la sheego in ay dhacdooyinkaasi hore uga dhicin, askarigiina ilaa hadda aan lagu xukumin wax dila balse sharcigii Jibuuti ee ahaa ayaana dilin. Marka sheekh, sidee baad umalaynaysaa in la isku waafajin karayo shuruucda noocan ee dastuurka Jibuuti oo kale iyo tii shareecada Islaamka? ama maxay ka hadalku aad buu ugu yaraa war maxaa yeelay waa dad marka kuwaad islaamnimada ku dhaansan bay ahaayeen ayayiin arrinta labaad waa dad soo yaqaan oo aad u qaraabo ah oo la dayar oo saaxiib la yahay laakiin dan yahay war arrinta saddexaad waa wadan aanan weli gelin samacan dibigta ah ee adag ee mutadawirka aad ka warbaray oo yelay gaarin oo samacan basiiqa oo aada u mashkiila oo maaragtay yani oran karna waa mujtamacaadka dibaaiga ah ee weli aanan magata ilbaxnimadu ay la taagtay watay marka waxaas oo maadaama ay wadda kusidiisi dadka dabarta ay ku yareeda mujtamacaadka ay ku yaraa way laakiin maadaama isbedel waxaabi oo dunida ka socdo oo haddii sii magdayn hadi awjada ay noqday oo loo yaqaanaba adduunka oo dalkaniisa caalamiga ah abtijada casabadkeeka marka waxaa loo baahan yahay in arrintani si buuraysa sosii jiro iyada oo aan welida ay ag taalo arrimo aad u tiro badan oo ah in ay wadda ka sidiiso dhaqaale xumida boqolkiiba kan wada dhamaadka dhalinyarada waa soomeer waa abdinaqeqo marka midkan jaamacadda dunida sanadki saddexaad iyo socday waxa la filayay marka jaamacadda ka bixo meel uu aadi karo midi sabcin oo boqol iyagu abdalo inuu meelaha ay ka falfadiyo oo ee nolosha halkaa ku jirasay marka qofka mustaqbalka mid ah isasalaya hortaleysa waxaa kaloo jira waddanka dhibaatooyin fara badan baa ku jira dhaqaalahaas iyo adoonyiisa oo inta aad u yaraatay dakhli diinaha sii horaanagay mutaajijiyoodan ayna ka jirin cilmi fara badan ba culimo dadka kula hadlayso si dhalinyarada soo dhaweynaysa cilmi ee dariyada jaamacaadka iyo iskuulada dhexe iyo waxaa ka socon jiray duruus aad u fara badan iyaga baa ka saamay marka dhalinyarada waxaa moodaa inay muqadaraadkii aad u ballaman dhawaysa waxaa lagu qabtay jisada Jibuuti muqadaraad janda bay oo naax intaas oo ka badan oo lacagta ugu qadaraya tahay hal milyaar oo faranka Jibuuti la faraji lagu soo waxayay yani karin waa la qabtay laakiin talabkiisi baa ka bartay waxaa oo soo dhalinyaradi markii dunyada oo ilaa habeenka la cunayo waxaa jira masaakiil aad u fara badan oo bulshada rugbiga ku soo deegtay oo haysata oo u baahan inay jiraasiyaan culimada
politikaanka culimada bulshada culimada diinta culimada dhaqaalaha culimada maaragtay dhinaca siyaasada inay maaragtay dowladda dadka mucaaradka cadiyhdan inay dirdirsadaan oo arrintan maaha arrin dowlada xalin karto maaha arrina xalin karaan culimada qora maaha arrina xalin karaan maaratay dhalinyarada qora oo arrin u baahan in bulshada reer dulmigta iyo dowladda gacmaha haysta inay gacanta ku qabsadaan ay xalinaan maxaa yeelay waa xulitiyaan sheekh aada iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa khadka telefoonka wuxuu ahaa cabdisheekh cabdiraxmaan suleybaan oo ku magac dheer cabdiraxmaan bashiir oo khadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada ottawa ee caasimada dalka canada oo khadka telefoonka kula xidhiirnay waxaan idinkala raadigelinaynaa haddii dhinaca cilada khadka tayada ama qaabka telefoonku aanu fiicnayn dhinaca farsamada waa idinka raaligelinaa dabcan waan dareemaynaa in codku aanu aada fasaaxu ahayn hase yaatee waxaan rajaynaa in aad si fiican u maqasheen iyadoo aad sidoo kale raalli ku tihiin in aad maqasheen sheekha waa tahay barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oonu ku eegeyno wiil dhallinyara oo toddobaadkan waa labadii maalmood ee ugu horreeyey ee bishan bilatay ee sanadka 2017 fal aan hore uga dhicin jamhuuriyadda jabuuti guud ahaanna geyga soomaalida ku ah ugu geystay isla markaasina qudha ka jiray hooyadii walaaladii iyo aabihiiba wiilka lama hubo in uu caafimaad qabo dhinaca maskaxda muuqaaladiisa ayaa dhex socda dhinaca internetka oo laysku diraya sawiradiisa iyo damcan meydkii ehelkiisii uu dilay hase yaatee anagu mana soo daynayno anagu aanu ku cadaanin dembiga sida la sheegay isla markaasina aanay habooneyn in lasoo saaro muuqaalka dadka iyagu ay gacantu ku dhacday qof ehelkoogii waxaynu dib ugu noqon doonaa magaalada jabuuti iyo xaafada toddobaad dadka reer jabuuti ee ku dhaqan magaalada jabuuti xaafadeeda toddobaad oo dhacdadani ay ugub ku ahayd oo aada u naxdin gelisay ayaa marka ugu horeysa waxaan eegi doonaaba sidii ay dareemeen waxaana ka mid ahaa rayadaasi oo weydiiyey telefishinka jabuuti sida tan waxay yidhaheen aqalka gal salaadii baan tukaday haddana waan baxay haddana noqayga yidhaahee waa soo noqday haddeetoole magaaladiibaaba isku timiday askartii baa soo batay waa soo dareeray ina koolki hore ina yaro iska fiican buu ahaa jaamacadduu dhiganay qolku halkaa naga soo horbaxa hooyo waxay nagama warane laakiin dharaarahan dambe anu ma arkin waxay iga yidhaaheen waxa la yidhi qur-aan baa lagu akriyay ishadhow qur-aan baa lagu akriyayaalay wax intaa dhaafsan oon ka arkay ka sheegaynaa ma jirto waxa weyaan salaadii subax markii dee aanu tukanoon baan maqalnaye ede wax kolley wixii reerka ku dhex jiroon baa og sheekada inanku ina yaro mu-adda buu ahaa inanku ina yaro khaluuq ahaa wax dee dib jiro saaqida waxaa mu ahayn reerku reer edeb leh oo jaarko dhan laga yaqaano bay ahayn cumarow soo maad garan dee wallaahi waxaan argagixisuun bay nagu noqotay edeb leh oo jaarko dhan laga yaqaano bay ahayn cumarow soo maad garan dee wallaahi waxaan argagixisuun bay nagu noqotay saaka waxaan waddankeenana hore uga dhicin bay ahayd subxaana allah dee waa musiiba maxaa kale la odhan karaa anagu waan yaabsannahayba annagu hooyo waan yaabsannahay sukuulta maanta dhacday annagu waan ka yaabsannahay dalkeennana weli kama dhicin dalkeennana weli kamaay kula tahay bal dee maxay kula tahay waa xun tahay kaa maanta inankaan isagoo dadkaa uu laayay la raaxiyoon baa waddankeenu sidii ahaanaya weli la arag oon la maqal masibe weli aan la arag oon la maqal weeyaane ilaahw dibna ha noogu soo celin ilaahay hawna dib ha noogu soo celin waxay wax lamida ilaahu noogu soo celin sidaa ilaahu noo yeel ilaahu naga ilaahka ilaahu noo hadeeya ciyaalka qur-aanka ha lagu daro ciyaalka waxa yay marcaamadda ha lagu horreysiiyo ninkan marcaamad lama taabsiinin iskool un baa la geeyay iskoolkiina waa kafareerkaa ka qaaday xawlowla quwaynaa billah subxaana allah
سبحان الله سبحان الله سبحان الله بالله أنا واحد قال كرتون أفكي سسرة مسكيتك بركة سبحان الله بالله نحى واحد ودوحن لأرجع لما قال ولي إلى هذي النسوا قرسين واحد شيء كريه ورث معها واحد كأن فرير وكأن جحنا ويان أفر أفر تجير بنا هاي ولي جبوتي أرنكا كمدين أمريكا أنت نورا هاي ولي جبوتي أرنكا كمدين ساكن لحد مركز شغلة تجيه طريقة ما صوم مري وان أركي وان صوى عذي مركان مقلي دتك يو قفة إني دتك يسي قوس كيسي لاي أي أنا فريق قاضي وان شغلة تجيه رواد درق لهم كل شغلة تجيه مركا أنت نجبوتي حب وكم الدعين وكم الدعين دونتو مركا إلى هاي أنت وان نقول جيو مصيبة مصيبة لما دا جبوتي كم الدعين عليك يا إلهي سمري من دفع كاري إلهي كسيو الله ونا حريصو يا جنا محمد حاجي محمد وانا قان محمد عبدي وانا قاني بورك كرة ترتيجي وان إم كرة تكسي قاير بكل شقي سني ذي هو أرنت هو أرن أجايبة كيس يبنو وانقرني ذي واحد من واحد فلو ولي جيس مال الهيمبة قال كان اللي سيد بالبلاء مركو دقني أي أنا قان هاي ندوينها دقن حافظة تطبادة جيبوتي oo iyagu dhacdo aad u naxdin badan ay ka dhacday xaafadooda oo dareenkii ay ka qabeen u kiciliyay waxaanu ka soo qaadanay muuqaalkaasi dabcan telefishinka jamhuuriyadda Djibouti oo isagu mikrofoonka la dhaxmaray dadka reer Djibouti oo iyagu arintaasi ay ku ahayd arin aad u naxdin badan oo dabcan ka dhacday isla xaafadooda iyadoo guud ahaanba dadkii sheekadan maqlay ama qisadani ay aad u naxdin gelisay badana waxaan maqalaa dadka dibadaha jooga ayaa dhacdooyin noocan oo kale ay ku dhacaan waliba aan dadka muslimka ahayn oo ay ku badan yihiin inuu jiro qof qoyskiisa ula taga gacanta oo sidaasi u gumaada waana markii ugu horeysay san horab u sheegay geeyiga Soomaalida oo tan oo kale ay ka dhacdo waxa khadka telefoonka isaguna si toos ah ugu jira caasimada labaad ee dalkan Britain ee Birmingham Sheikh Ahmed Jawahiri Bilal oo isagu kamida culimada wacdida qoysaska kana hadla arrimaha qoyska waliba waxa isaga iyo xaaskiisu ay leeyihiin barnaamij taxana oo ay si mataana u sii daayaan oo ay ka hadlaan arrimaha qoyska la xiriira Sheikh Ahmed Jawahiri waxaan rajaynayaa inaad khadka si toos ah ugu jirto oo ku maqlay aad maqlayso ku soo dhawn kulay barnaamij Sheikh Assalamu alaykum Abdullah walaalkay Abdullah waxaan ku dhawahay aad baa maqlayso kulay barnaamijka qaybi hore ee iyo sidoo kale waxaanu ka hadalnay oo soo qaadanay Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir oo Ottawa inaga soo aanu kala xiriirnay arintani waa arrimo saad ka warhayso inta badan ka dhacda wadamada gaalada inuu raaxna sida Soomaalida oo dhigto wadamada aan muslimka ahayn waliba qaarada Yurub iyo dhinaca Waqooyiga America arintani idinku ma filayseen maadaama aad qoysaska iyo arrimaha dhibaatooyinka jira aad ka hadashaan tan oo kale in ay dhici karto ma soo qaadateen marnaba walaalkay Cabdullaahi aad baad u mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad soo qaadatay sida gaarka ah aad ugu baraarujinayso ummadeenna civil falsan aad baad u mahadsantihiin ilaahay baa mahadle marka hore iyo mar dambe walaalkay Cabdullaahi waxaan oran lahaa runtii waa arrin naxdin leh ummadda caalamka meel kastay ka joogaan ay aad u naxeen in wiil yar oo dhalinyar ah oo mustaqbalkiisu uu nuurayay uu ifayay in intuu dib ugu noqdo reerkiisii waalidkiisii dhalay uu gacan ula tago oo maaragtay iyaga oo jiifa uu qalo aabihiina uu saa ku dilo wax marnaba cidi sugaysay iska daanaga oo quruxda iyo farxadda iyo qalgacaylka iyo jacaylka iyo naxariista qoysaska iyo ilmaha iyo waalidka aan ka hadalno iska daa qof sugayay malaha mana ku fikirin hal maalin Djibouti iska daayay qof muslim ah ayaa arintan ku kacay laakiin nasi barro way dhacday Cabdillaahi iyo waa anaga arkay way marka sheekh aad dabcan aad waxa sheekh culimada reer Djibouti waxaad sidoo kale aad la haysaa oo xiriir la leedahay bulshada kala duwan ee Soomaalida waxa dhinaca internetka ama waxa la yiraahdo social media ama barkulanka bulshada aad kala hadashaan arrimahan dacdadani sidee ayay dadku uga jawaabeen markaad eegto idinla soo xiriiray dad qaar bay toos u saameysay baa la yidhaahdaa oo cabsi gelisay weliba dadka haya ehelkoogu uu qaarkood dhinaca maskaxiyan xanuunsanayaan si fiican Cabdullaahi maalin dhow waxaan geliyay dhacdadan
فيسبوك عن قرا حوجا فيسبوك وحو قرا runtii dadka ka soo jawaabay aad bay u badnaayeen aad bayna uga naxeen meel kasta oo Soomaalidu joogtana runtii dad badan oo soo wacay ayaa jirta waxa sidaas oo kale kamid ah runtii yarkii Liban Mustafa Hassan indhaha laga tooray isagana maartay dalka Belgium waa arin naxdin leh iyadoo ahayd haddana tan ku xigtay cabsi weyn ayaa marka dadka qaarkood gashay gaar ahaan dadka waalidka ah dadka la hayo runtii arin balaarujin u baahan ba meeshan ku jirto oo ah dadan qofku hadii la dareemo in uu dabiiciisa wax iska bedeleen waxay u baahan tahay talaabo hor la in la qaado inagu Soomaali markaan nahay waxaad mudda Cabdullaahi qofka dadka dhibirka qaba ama qofku hadii uu mental health problem u leeyahay maskaxiyan ama uu isla yara hadlo maskaxiyan ama uunan siduu caadiga dabiiciisii caadiga uunan ahayn wax weyn kama soo qaadno waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo caalamka dadka ay maqlaya walaalaheena Soomaalida meel kasta caalamka joogaan Soomaali kaliya maahan cid kasta oo ina fahmaysa qofku hadii laga dareemo inuu dabiiciisii caadiga ahayn uu la yimid liimaado waxay u baahan tahay arrintaasi fujignaan dheeraada loo yeesho inaga dhulkeenii waxaad moodaa in dhaqanka duwan uu jiro dhaqanka dhulkan qurbaha iyo galbeedka aan ku noolahay sidaas hore in caqabka ugu soo difatay ma aha arrin qurbaha kaliya uu ka jirtay waxaad arkaysaa inay tahay arrin dhulkeeniina ay ka dhacday hadda ka hor Pretoria waxaa la soo qoriyey nin yar oo Soomaali ah oo maaragtay xaaskiisii intii uu dilay isaguna is dilay waxaad arkaysaa meeshaasi in ay ka maqan tahay maaragtay farxaddii inay ka maqan tahay iimaankii inuu ka maqan yahay ruuxii qofka qalbigiisa inuu ku xidhnaado rabbi wax badan ayaa jira runtii taasi way maqan tahay Cabdullaahi waxa maqan qofku nolosha inuu fahmo way maqan tahay oo maxaa yeelay noloshii ciriiri ayuu ku jiraa qofkii dhaqaale la'aan baa jirta xorriyad la'aan baa jirta waxbarasho la'aan baa jirta cilmigii oo yar baa jira marka dhulka runtii waxaan oran lahaa arrintaas waxay u baahan tahay dadka in ay ku fujignaadaan oo maartay qofka hadii uu dhibaato caqliyeed ay haysato in dhulkeenii waxaa jira in sheekhyada loo geeyo in dhaqre la geeyo in lagu dadaalo laakiin goor ay xeerin fudaal kala dhaceen baa la dhaqaaqaa inta badan goor qof dhowaadeen umayaha suuraa la dhaqaaqaa waxaa leeyahay marka ha haysanin oo ceeb ma ahe qofka hadduu dhibaatiisan yahay wuxuu u baahan yahay gargaar warran arrinta kale iyaduna aan sheekh weydiin lahaa maadaama aan barnaamijka ugu talagalay arrintu waa arrin murugale oo dabcan dee aan u baahnayn la sii faaleeyo ayna garan karin maaragtay waxa xigi karaa oo tani ay tahay tii ugu naxdinta badnayd ee qoys la kulanta oo Soomaaliya weliba saad sheekhna sheegay sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna sheegay Jabuuti marka la eego bulshada Soomaalida geyiga kale way ka nabdoon yihiin oo way nogsoonaho gacanka hadalku kuma badna Jabuuti iyo dagaalada iyo kuma badna arrimahani ma arrimo dhinaca isbedelka nololeed ee matalan Jabuuti ka socdo kale haddana si Jabuuti si gaar weegna dhinaca dhalinyarada ku xidhanka khadkan caalamiga ah ee dhinaca internetka ee adduunyadiiba ay yiraahdeen baabacdaada ayaad ka dheehan kartaa ayaa ma laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan cadaadiska fuuli kara waalid fara badan in ay caruurtoodu ay gaarsiiyaan ficilo keeni kara kan oo kale Cabdullaahi dina waa suurtagal waana sax waxaan isleeyahay isbedelka caalamka ku socda maanta sida internetka iyo social mediaga waxyaabaha soo siyaaday waxaa ka mid a in dhalinyarada gaar ahaan gameka ay xoog u fiirsadaan ama xoog ay u ciyaaraan mararka qaarkoodna ay sababto in ay isku badayaanba si yacna dhab ama wixii gameka ahaa in loo sameeyo yacna hadda kan hadda oo kale waad garan kartaa intaasoo dhacdooyin baa ka dhacday oo dadkooga dilay waa la arkay waxaan runtii odhan lahaa Cabdullaahi arrintani marka laga hadlo geeska Afrika gaar ahaan Jabuuti dalka ugu nabad badan leh marka dad badani nabad la'aan marka ay ku dhacday ay u carareen ayuu yahay waa meel mudan runtii qasabna ay tahay in aad loo ilaaliyo nabadeeda oo la xoojiyo la isugu tago mucaarad iyo muxaafadba runtii waxaan rajaynayaa inay dadku aad uga shaqeeyeen shacabka reer Jabuuti inay ilaaliyaan nabadda wayna ku mahadsanyihin jazaakumullahu khayr ma leenahay waxaan aad uga digayaa dowladdana aan u soo jeedinayaa runtii shacabka reer Jabuuti meel kastay joogaan aan u soo jeedinayaa in arrintaas xoog loo ilaaliyo dhalinyarada furas loo furo
in lagu hortago yacna waa arrin uguba waxa ay dhici kartaa tan hadday dhacday inay kuwo kalena isku dayaan idinku la sameeya ay yidhaahdaan marka waxaad leedahay taariikh lagu hortagay oo lagu qatilgelinayo waxa nasiib darra sida sheekhu uu sheegay runtii wacyigii wacyigelintii cabdullaahi uu ku socotay ama lajaradii iyo maaragtay orientationkii ka socday jaamacaadka iyo kolejyada iyo inay joogsadeen muxaadaraadkii culimmadu ay soo jeedinayeen inay intoodii badnayd ay joogsatay waxay ubaahan yihiin dhalinyarada football in lala ciyaaro waxay ubaahan yihiin maaragtay meelaha ay joogaan in la joogo waxay ubaahan yihiin dad aqoon leh oo maaragtay culimmo ah at same time the same level marka education laga hadlayo isku level ay yihiin isla falqaadi karaan in loo sameeyo laakiin hadduu ku arko ninkii dhalinyarada ahaa inuu isaguna hallowsan yahay aduguna ad habaysan tahay kuwa cararayaa dib kuma joogsan marka waxaad leedahay arrintani waa arrin dhaafsan in matalan sida uu taliya xabiib xuseen buux oo kale uu sheegay in baaritaano maxkamad la geyn doono in laakiin arrintu ka ballaadhato oo dhalinyarada kale iyagu ficilka noocaana kula hangeysanin wixii lala qaban lahaa ay dowladda jabuuti eegto oo guudka iyo inta kale jabuutina waxa lagu tilmaamay inay laba qaybood too qaybta guudka iyo qaybta kale in guudku hoos u soo eego inta kale miya waxay u baahan tahay runtii xaafadaha oo dhanba dhibaatooyinka ka jira in la fiiriyo dhalinyarada sidii loo dhexgeli kara ee maaragtay wax loogu tari karo noloshooda wax looga bedeli karo loo samayn karo meela ay ku ciyaaraan meela ay isugu yimaadaan meela ay ku sheekaystaan arrinta qoyska waa mid muhiim ah dhalinyaradu waxaa laga yaabaa inuu frustration haya qaarkood aynan usuubkabayn inay guursadaan haddii ay guursan lahaayeen ay dhici kari lahayd inay maaragtay noo raaxa ay geli lahaayeen waxaa sida oo kale runtii jira cabdullaahi uu qoranoon lahaa in aad loogu baraarugo gabdhaha iyo maaragtay arrinta ku saabsan yacna waxaa la iisoo sheegayaa dhalinyarada qaarkood ay iisoo sheegayaan in gabdhaha qaarkood nimanka qaarkood ay waxay doonaan ay ku sameynayaan weliba dadka ajaanibka ee banaanka ka yimid in arrimaha xaafadaha hoos inta loo galo loo diro dadkan u caqli celiya yacni xanuunka aidiska oo kalaa kamid oo dhici karta inay ku faafto sidii yaro fudud haddii aanan laga wacyigelin zinada iyo maaragtay xumaanta oo aan loo samaynin alternative cabdullahi yani bediil buu u baahan yahay qofku markaa tiraada zinada ka joogso waa inaad u fudaydiso inuu guursan karo way inkastoo aynu aragnay aroos wadareedyo ka dhacay jabuuti oo aan hore meelo kale uga dhicin inkastoo jigjigana ka dhacday laakiin haddana waxaa la dhahaa jabuuti waa arrimahaasi waa kuga taagan aad sheegaysaa sheekh sheekh axmed jawaahiri bilaal oo kusugan magaalada ottawa kana mid a culimada weliba sida tooska uga hadla arrimaha qoyska isla markaasina kumanaan qof oo bulshada soomaalida guud ahaantoodba ay ku xidhan yihiin isla markaasina marwadiisa barnaamij ay soo wada daayaan dhinaca internetka ayaan aada uga mahadnaqayaa oo magaalada Birmingham ku sugnaa sheekh axmed jawaahiri aad baad u mahadsantahay jasaakallah khayr mahadsanid watahay barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii kaalinta dadweynaha dabcan waxaad maqlayseen laba sheekh oo laba qaaradood kala jooga oo isla markaasina dhacdo ka dhacday qaarad kale aanu ka hadlayno qaaradda geeska afrika iyo dabcan iyagoo ku sugan yurub iyo dhinaca waqooyiga america ayaa waxa aanu ka hadlaynaa arrinta naxdinta le ee saameynta ku yeelatay guud ahaanba bulshada oo ah ninka dhalinyarada ah isagu gacantiisa ula tegay ee dilay qoyskiisii aabihii iyo walaaladii iyadoo sidoo kale la sheegayna in walaashii laga yaabaa inay ka badbaado midiyihii ku dhacay isagoo u adeegsaday tuuray uu la dhex qaaday qoyskiisa oo uu ku dilay dalka jabuutina sidaan maqaliba ma laha xeerka dilka waana ka madnuuc qofkii qof dila in la dilo taasi oo loo malaynayo inuu yahay sharci dhinaca qaaradda yurub looga soo waariday oo ka hor imanaya shareecada islaamka waxaanu maqlaynay culimada iyo aragtiyihii dhinaca diinigaha iyo tii shaqsi ay noo sheegeen asigaatay barnaamijkan kaalinta dadweynaha intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa iyagu barnaamijkan uu yahay barnaamij aan lagaba sii faalloon karin murugadiisa waxaase aanu halkan uga soo diraynaa taasi tiraanyale dhammaan qoyskii ay ka baxeen qoyskaasi uu wiilkoodu gacanta u geystay oo iyagu ku sugan xaafadda toddobaad ee dalkaasi jabuuti caasimadiisa jabuuti iyo guud ahaanba qoyska marka laga yimaadaba bulshada reer jabuuti oo iyaduna ay naxdin dheeraada ku abuurtay iyo soomaalidaba barnaamijkan anigu waa cabdillahi maxamed cali ayaa idiin soo gudbinaya dhinaca farsamadana waxa ay noo waday cadaawe hase ahaatee toddobaadka dambe ayaynu soo qaadan doonaa dhacdo kale oo iyaduna aan rajayno in ay hadal hayaan bulshada soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ha noqdaan kuwa arrimaha bulshada iyo damcan dhinaca siyaasadaba waana barnaamijkii kaalinta dadweynaha
يعني عبد الله محمد علي وميلا تشوكتان بيد الله سيداسيو نبد قليو.